السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تملو البعد عالم كات كجوكتان سولو هذا ولكن عبد الرحمن رابوكر هلا سولو هذا مقال برنامج كان لسي شركة يا أصحاب تهلا كارسيو إن شاء الله عاو عن كهل دونا موضوع عاد ومهم موضوع سيئة 40 ساعة عند الاستاذ هذا وحن كسو قادم دونا قضب عاد ومهم مرة بعد ما تسد حد هلا سولو هذا waxaan filayaa inuu codkaygu ay si fiican oo idin soo gaarayo maqolka oo okay oo yahay wasiday maqalka sidee ayaad ii maqashaan maqalku waa sidee caawa hadduu allah subxaanahu wa tacaala yiraahdo waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha caqliga badan waxay ku xulataa ninka ay goosanayso 13 qodobood ayay ku xulataa 13 qodob 13 qodob ayaa rabaa inaan ka hadlo caawadu allah subxaanahu wa tacaala yiraahdo gabadha sida ay ku xulan lahayd wiilka guursan lahaa ama ninka guursan lahaa sida qaabka ay ku xulan lahayd iyo waxyaabaha ay qofkaasi ay ku qaadan lahayd barnaamijka intaas ayaan rabaa inaan ka hadlo hala soo dhawaado muuqaalkan hala sii sheer gareeyo asxaabta la wada gaarsiiyo mowduucin caawo intaas ayuu noqon doonaa todobaadkan waxaa idinka cudur daaranayaa barnaamijka xilliyadii aan ku ballansanayn inuu aan barnaamijka uusan life oo soo noqonin maadaama ciriiri dhanka waqtiga uu jiro sida ballanta aynoo ahayd weliba inoo taagan tahay haddii oo aad aragtaan inuusan barnaamijka hawada soo gelin waxaad u qaadataan keliya in uu ciriiri waqtiga dhanka waqtiga uu jiro taasna waa idinka cudur daaranayaa balse barnaamijyada sidaa ayay inoogu soconayaan kolbo mowduucaan isdhahno ee bulshada uu anfacayaa gabdhaha uu anfacayaa wiilasha dhalinyarada hooyooyinka intaba barnaamijka isdhahno bulshada saameyn ayuu ku leeyahay ayaan rabaa in aan idinla wadaago caawana waxaan ka hadleyna waxay tahay sifooyinka gabadha caqliga leh ee ku xulan lahayd ninka nolosha la wadaagi lahaa ama zawjkeeda ama u dhige barnaamijka intaas ayuu quseyn doonaa idinkuna waxaa idin leeyahay sii sheer garay muuqaalka intay tirada ka badanayso ayaan sugaynaa kadib barnaamijka ayaan bilaabanaynaa bal maqalku waa sidee sidee ayaad ii maqashaan codka siduu idiin soo gaarayaa muuqaalka ka warama inta wafaalaha laga bixiyo haddii codka si nadiifa idiin soo gaarayo mise haddii aan kor u dalacayo codka intaba bal horta maqal ma jiraa caawo waqtigii barnaamijka uusan ahayn ayaan soo galay saacad ayaan kasoo daahay balse maqalku waa sidee maasha allah maasha allah nihaal iyo nuuro aad ayay umahadsan tihiin muuqaalkan hala sii sheer gareeyo caawo waxaan ka hadlayna hadduu allah subxaanahu wa tacaala yidhahdo gabadha caqliga badan waxay ku xulataa ninka ay guursanayso 13 qodobood ayay ku xulataa 13 qodob ayaa rabaa inaan dul istaago haddaad idinkuna jaanis aad ii siisaa inaad barnaamijka aad la socotaan barnaamijkaas ayaan caawo ka hadlaynaa sidoo kale caawo haddaad taariikhda idin xusuusiyo waa 21 jamaaduthani sanadku waa 1438 waxayna ku asteysan tahay 19 maarso sanadku waa 2017 taariikhda caawa waa sidaan idin sheegay waa 21 jamaaduthani waa sanadku waa 1438 waxayna ku asteysan tahay 19 maars sanadku waa 2017 sanadku waa inoo bilow nolosheena waxay rabtaa in aan bilow fiican aan u sameyno guurkan wuxuu ka mid yahay albaabada ugu farxadda badan oo qofka markuu guursado oo nolol fiican uu dhadhamin karo haddaba xulashada qofka gabadha markay rabto in ay guursato ninka ay xulan lahayd waa muhiim inaad ogaatid oo nolosha meesha aad ka bilaabi lahayd meesha aad ka jaanqaadi lahayd balse haddii aad maankaagii aad ku qufusho aad tiraahdo wax walba waa ii qoran yihiin wax walba ayagoo kuu qoran yihiin haddana waxaa la rabaa in aad samayso dadaal aadane ah awooddaada ma gaarsiisano wax walba inaad ogaatid balse waxaa laga rabaa dadaal inaad samayso dadaalkaasi waxay kuu sahlaysaa oo kuu sahlaysaa rabitaankaaga inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula garab galo
balse haddii aysan niyadaadu ku jirin waxa aad rabtid iyo waxa sida nolosha aad u rabto, haddii aysan niyadaada ku jirin, siduu Allah subxaanahu wa tacaala oo kula garab galayaa. In haddaba waxaa loo baahan yahay qofka in ay niyadiisa ku jirto rabitaanka uu rabo, ciqaabka uu rabo inuu nolosha oo u wajaho. Bal ka war, haddii aad noloshaadu aad ku salaysa keliya in aad gacmahaadu isku laabato, ma dhici karto taas, saameynna kuma yeelan karto naftaada. Haddii aad rabtid inaad wax wanaagsan aad samayso mar walbo, waxaa xaqiiq ah in aad tilaabo aad qaado. Maxaa yeelay guusha nolosha xaglo laaban kuma timaado, sidan barnaamijyadii aan hore aan usoo sheegay. Haddii aad rabto inaad nolosha heer fiican aad ka gaartid, waxaa muhiim ah oo laga maarmaan ah in aad tilaabo aad qaado. Tilaabooyinkaasi mar walba waxay kuu sahlayaan in aad fahantid waxa aad rabto. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa caawa gabadha sida ay ku xulan lahayd wiilka ay nolosha ay la wadaagi lahayd, maadaama sanadahani dambe aan iska dhahay 10 sano ugu dambeeyey ay qoysas badan oo Soomaali ah aad u burburaan oo burbur oo ku yimaada uusan guurkoodu uusan dhaafin sanad. Kan ugu dheer gaara 2 sano, kan ugu gaaban oo bilooyin oo kusoo dhammaada. Taasna sababooyin aad u fara badan ayay leedahay. Waxaan ku sababaynaynaa waxay tahay shukaansiga oo qaldanaa, qadarta Allah meesha way taallaa, balse dadaalka aadanaha oo yaraa. Maxaa yeelay qofka aad rabto in aad nolosha aad la wadaagto waa muhiim inaad xulato, balse maanta gabdhaheenna iyo wiilasheenna damaacoodu waxa waaye waxyaalo muuqmuuqdo oo nolosha aan muhiim u lahayn. Gabdhaheennu maanta waxay ka daba ordayaan wiilal sixpack leh, wiilal jeebka u buuran yahay, bal lacagta adigu aad qiimeynayso ma hubtaa in ay ku gaarsiinayso intaad nolosha aad nooshahay. Sixpackgan aad qiimaha aad u yeelayso imise sano ayuu jiri karaa? Noloshaadu ma waxaad ku xiraysaa wax dhammaanayo ama maalmo jiraya ama saacado jiraya? Haddaba marka intaad caafimaadka aad haysato, waxaa muhiim ah in aad wajahdo qofka aad rabtid inaad nolosha aad la wadaagtid. Haddaba waxaan rabaa 13 qodob gabdhaha raba in ay nolosha macaankeeda dhadhamiyaan. Noloshu dhadhan ayay leedahay, balse maanta gabdhaheenna waxaa u daaran film black and white ah. Haddaba walaashay waxaan ku leeyahay, iska dami filmkan black and white ka ah, waxaa daarata film color leh. Nolosha gacmahaaga iskaga xumeynin. Maxaa yeelay qiyaas ahaan sanadkii waxaa guursada sidii qiyaas ahaan 10,000 iska dhe tirada ugu yar, balse meeqa guri ayaa burburta? Waxaa burto kala bar aan dhaafsiina xataa 70% way burburaan guryaha. Ciladaasu xaggee ayay ka timid? Waxay ka timaadday ciladaas dhanka xulashada ayay ka timaadday. Qofka markuu qof kale xulanayo, dhibaatada meesha ayay ka jirtaa. Haddana waxa dhibaatada ugu weyn ee jirta waxay tahay qof walba ma raba inuu noloshiisa runta ka sheego oo noloshiisa sifeeyo. Gabadhii waxbay duugduugaysaa, wiilkii waxbuu duugduugayaa. Mar walba aad wax duugduugto, godkaas mar un ayuu kugu soo burqanayaa. Haddii uu kugu soo burqado, fatahaad uu sameeyo, ma malaysan kartaa dhibaatada oo noloshaadu gaarsiinayo? Mowduucan waxa igu kalifay waxay tahay marka aad bulshada aad barnaamijyada arrimaha bulshada badanaa aad ka hadlaysid, walaalo badan ayaa waxay ku weydiinayaan la talin dhanka nolosha ah, waxyaaba ay kaasu su'aalayaan. Inta badan su'aalaha wuxuu ka yimaadaa waxay tahay dhanka gabdhaha, maxaa yeelay waxay ku dhiban yihiin nolosha, ayay ku dhiban yihiin noloshana ayaga ayaa isku dhibay. Waxay isku dhibeen waxay tahay xulashada ay nolosha ay sameyn lahayeen dhan ayaa ka qaldan. Waxa ishaysta waa gabar iyo wiil, 24 saac waxa gartooda lagu jiro waa gabar iyo wiil. Ma waxa dhibaatadaas intay ka timaaday? Dhibaatadaas waxay ka timaaday waxay tahay dhanka xulashada, shukaansiga ayuu dhibaatadaas ka yimaaday. Gabadha iyo wiilka maka shukaansanayaan. Haddaba waa muhiim walaashay inaad ogaatid qofka aad rabtid inaad nolosha aad la wadaagtid. Barnaamijkan wuxuu si qaas ah u qusayaa gabdhaha, wuxuu si qaas ah ugu fooraraa gabdhaha ayuu ugu fooraraa. Gabadha caqliga leh waxay xulanaysaa qofka ay rabto in ay nolosha la wadaagto. Qofka aad rabtid inaad nolosha la wadaagtid waa inuu sifooyin aad ku xulan karto in uu yeesho. Bal ka waran, sifooyinka aad ku xulan lahayd wax haddaad garan weyso, wuxuu ku horseydaysaa in ay noloshaadu kaa xumaato. Marka yaa eedaysaa hadday nolosha kaa xumaato? Ma waxaad leedahay wuu iqiyaameeyey, sidaan ayuu iyeelay. Isbeddel ayaan ku arkay qofkan guursaday. Isbeddelka ma ahan wax asaga ka yimaaday, isbeddelka naftaada ayuu ka yimaaday. Maxaa yeelay sida aad nolosha aad u rabtay dhan xaqiiqdii maba haynin baadigi.
marka waxa lagaaga baahan yahay waxay tahay wax kale ma ahan. Markaad qof xulanaysid, waa inuu liiskaaga kuu diyaarsan yahay oo aad tiraahdo, qofka aan raba inaan nolosha aan la wadaago waa qof noocee ah. Ka waran haddii aan tusaalooyin badan aan ka tusaalayno dhanka xulashada. Haddii aad tahay gabar jaamiciyad ah, ka waran haddii aad xulato wiil aan dugsi sare ka bixin, waxay meeshaasi ka imaanayo dhibaato ayaa ka imaanaysa. Dhibaatada ka imaanaysa wax kale ma ahan, waxaa ku galaya in aad wiilkaani ka awood badan tahay. Awooddaasi ma ahan wax kale, waa dhanka aqoonta, in uu fahamkaaga ka furan yahay qofka aad la nooshahay. Marba haddii ay dareenkaasi ku galo, waxaa imaanaya kala cabsi, in difaac la kala galo. Ka waran gabadha aad nolosha aad la wadaagaysid, haddii aad ka aqoon badan tahay, taasna waxaa meesha soo gelaysa in aad gabadhii aayasto. Xaqiiqdii looma baahno qofka kula nool in uu dareemo dhibaatooyinkaasi kale, maxaa yeelay meeshaasi waxaa ku baaba'ayso farxadda labada qof ay ka dhexaysa. Waxa baabi'iya waxay tahay in aad qofkii aad abuse garayso. Abuse garayskaas aad ku samaynayso qofka wuxuu dhibaato u keenayaa rabitaankaagii, maxaa yeelay waxaad u baahnayd farxad nololeed ayaad u baahnayd. Meeshaasi waxaad ka weynaysaa farxaddii aad rabtay. Haddaba waxaan ku leeyahay, qofka aad guursanaysid ogow. Haddii aan usoo laabto dhanka tusaalooyinka, haddii aad tahay wiil jaamici ah, ka waran haddii aad guursato gabar aan ka bixin dugsiga dhexe, aaba magaceeda qori karin, taasna waxay kugu adkeynaysaa dhanka nolosha, ayay kugu adkeynaysaa. Maxaa yeelay qofka aad ma ahan qof aad la jaanqaadi kartid, xataa ma ahan qof aad isku fikir aad tihiin oo isku qaab aad u fikiri kartaan. Haddii aan usoo laabto dhanka tusaalooyinka, bal ka waran waxaad ka warantaa haddii aad guursato wiil adigu kaa qanisan ama kaa lacag badan oo lacag dhanka maalka kaa badan oo baahidaadu ay tahay mid badan, taasna waxaa imaanaya dhibaato ayaa imaanaysa. Mar walba waxaad qiimeynaysaa qofkaad adigu aad tahay iyo qofka aad u baahan tahay. Bal ka waran adigu xanaaqaagu yahay mid sarreeya haddii aad guursato gabar sidoo kale adiga kula mid ah oo xanaaqeedu sarreeyo, mise nervosa ah. Haddii aad labadiin isla tihiin nervoso, waxaa meeshaasi ka imaanaya waxay tahay in uu dagaalkiin uu bato. Dagaalkana wuxuu dhalaa in bacda bannaanka la isku dhigo, in ay gabdho badan caawa oo calaacalkooda socdo, wiilal badan inuu ayaguna calaacalkooda socdo. Taasna waxaa sababaysa waxay tahay qofka aad guursan lahayd horta inaad ogaatid. Bal ka waran haddii aad gabadha aad iskugu dhigto in aad tahay wiil qalbigiisu degan yahay oo howlihiisu dhan ay yihiin mid kuul ah, adigu xaaladaadu ay kacsan tahay ama cusbadaadu ay sarayso. Bal ka waran walaashay, haddii aad isku macayso wiilka aad guursanaysid oo aad iskaga dhigto gabar qabowoob oo baraf ah, bal dabeecaddaadu ay tahay mid kulul, taasna waxay sababaysaa in uu dagaal meesha ka dhex dhasho. Dagaalkaasna wuxuu sababayaa, sidaan hore u sheegay, in bacda bannaanka la isku dhigo ama derbi dheer oo meesha ka dhex dhismo ee labadii qofood sidaas ay u kala fogaadaan. Haddaba waxaa xaqiiqa ah in aan noloshaadi aad run aad ka sheegto. Haddii aad xanaaq badan tahay, inaad tiraahdo anigu waxaan ahay qof noocaasi ah, xanaaqaygu digriigaas ayuu gaarsiisan yahay, markaas waxaa kuu sahlan walaalkay in aad raasato gabar adigu kaa degan, ku celcelisa. Gabar adigu ku celcelisa kaa degan. Balka war haddii uu gaaskaagu kacsan yahay aad guursato gabar iyaduna gaaskeedu kacsan yahay, meeshaas waxaa ka dhalanaya qarax, ayaa ka dhalanaya qaraxaasina wuxuu sababaynayaa in aad labadiina aad kala fogaataan. Haddaba waxa idin mawduucaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Mawduucana wuxuu quseeyaa waxay tahay 13 qodob ee gabadha caqliga leh ee ku xulan karto wiilka ay nolosha ay la wadaagaan. Waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka barnaamijka aad sii shirkareysaan oo asxaabtiina aad la wadaagtaan. Barnaamijkani waa barnaamijkii fahamka nolosha oo todobaadkii 2 jeer aad kala socoteen barta aan Facebook aan ku leeyahay. Haddii aad ku aragtaan qaladaad dhanka barnaamijka ah, ha u qaadanina mid ola kac ah, u qaata mid aan si kam ah oo igaaga dhacay. Sida aan idin sheegay, 13 qodob oo gabadha ay ku xulan karto wiilka ay nolosha ay la wadaagi lahayd. Xulitaankaasi wuxuu kuu sahlayaa in aad si farxad leh aad ku noolaato. Noloshaani waxay u baahan tahay in aad dhamiso macaanka ay nolosha ay leedahay.
macaanka noloshu ay leedahay waxaad ku dhadhamin kartaa oo keliya in aad hesho qof garabkaaga taagan, in aad hesho la taliya fiican. Bal ka waran gabadha kula nool ama wiilka kula nool, haddii oo la taliyahaaga dhanka nolosha uusan ahayn, waxay ku sahlaysaa inaad caqabado badan dhanka nolosha aad kala kulantid. Gabar walba caqliga saaxiibka u ah waa inay ka shaqaysiisaa maskaxdaani. Maskaxdaani ilaahay kugu galladay oo gabdho badan ilaahay kaaga dubay, maxaa yeelay waxaad ogaataa adduunkan inay jiraan dhibaatooyin aad u fara badan dhanka caqliga maskaxda ah. Garaadkaagu yuusan noqonin in aad suurayso qof kale, garaadkaaga ha noqdo inaad adigu aad issuurayso, iyo rabitaankaagu inaad raadiso. Bal ka waran hadduu rabitaanka ee keliya uu ku koobnaado inaad qof aad ka warbixiso oo aad tidhahda hebel waa qof sidaas ah, bal adiga iska warbixi oo waxaad tidhahdaa yaad u baahan tahay inaad nolosha aad la wadaagtid. Haddaba sii sheergaray muuqaalka oo la wadaaga saaxiibadiina oo gaarsiiya ayagana si ay uga faa'iidaystaan. Barnaamijkanu wuxuu si gaara u quseeyaa gabdhaha raba in ay guursadaan oo guurdoonka ah, raba in ay waddada guurka saaran, raba in ay xushaan wiilka ay nolosha ay la wadaagi lahaayeen. Wax badan ayaad ka faa'iidaysaa haddii aad ogaatid qofka aad rabti inaad la noolaatid. Nolosha aad raadinaysid waa nolol farxadeed, farxadduna ma aha wax si sahlan ku timaada. Waxay u baahan tahay in aad u door aad u kuurgasho oo aad raadiso waxa adigu oo rabitaankaagu yahay. Haddaba walaashay, waxaan ku leeyahay rabitaankaaga caddayn oo waxaad ka hadashaa waxa aad adigu aad u baahan tahay. Mar walba waxaad suuraysaa oo dadaal iyo juhdi aad ku bixisaa rabitaankaaga iyo raaligelinta aad raaligelinaysa naftaada. Wax walba waxaan ka bilaabayna waxay tahay in aan naftayna aan raaligelinno, maxaa yeelay waa waxa annaga aan rabno in aan dareenno. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu qalbiga ka xasilo. Xasiladaas laguu sheegay waa guusha qofka uu gaaro. Maanta haddii aad gacanta aad ku dhigto wiil aad rabto inuu nolosha kula wadaago, bal ka war haddii aad ku qiimeyso keliya wiilkaasi, haddii aad waxyaabo oo aan noloshaadu qiimo ugu fadhinin. Maanta gabdhahaynu waxay si aad ah oo qalbigoodu ku weyn waxyaabahan oo aan muhiimka u ahayn nolosha, sida sigisbaaga gabadha inay raadiso, inay wiilka raadiso wiil oo fiican, waxay ku leeyihin waxaan rabaa inaan guursado wiil fiican, ayaduna ma fiicna. Gabar fiican ma ahan, gabar isku totoosan ma ahan, etuzad iskuma habaysna, haddana waxay raadinaysaa wiil fiican. Sidee ayaad ku helaysaa wiil fiican? Ficnaanta iyo ka bilaabata adiga ayay kaa bilaabataa. Ficnaanta waxay ka bilaabataa waa qofka. Adigu haddaadan gabar fiican ahayn, wiil fiican ma helaysid, bishaarayso taas. Laakiin haddii aad gabar wanaagsan aad tahay, waxaad helaysaa wiil wanaagsan. Wanaaggaasi wuxuu uu ka bilaabanayo waa adiga, qof kale kama bilaabanayo. Bilowga hore adigu samey wax wanaagsan, tusi qofka aad rabti inaad qof wanaagsan aad tahay. Bal ka waran adiga uu raadinayo wax wanaagsan oo wanaaggaasi adiga kaa muuqanin. Waxaad raadinaysa waa wanaag, laakiin adiga kaama muuqdaan. Sidee ayaad ku helaysaa marka? Waxaagu waxay noqonayaan keliya riyo, ayay noqonayaan inaad riyo maalmeed aad ku jirto. Haddaba riyadu miyay rumowdaa? Inta badan ma rumowdo. Waxaa la rabaa inaad tilaabo aad ku dirtid, maxaa yeelay wanaag ayaa raadinaysaa waa inaad adiguna dhanka wanaagga aad u dhaqaaqdaa. Taasna waxay kuu sahlaysaa waxa hamigaaga ah in aad hesho. Bay'ada aad ku nooshahay wanaaji, dadka kula nool deriskaaga, saaxiibadaada wanaaji, qurxi. Markaad quraxsato waxaad helaysaa qof qurux badan oo nolosha kula fahma, rabitaankaaga qiimeeya, sida adigu aad u rabtid wax walba kugu dhiga. Marka waa sida aan raba inaan caawa aan ka hadlo 13-kaasna muhiim ayay u tahay gabdhaha raba in ay nolosha ay la wadaagaan ama ay guursadaan rabaan. 13 qodob muhiim ayay kuu tahay walaashay inaad qalbiga iimaanka aad ku haysato, maxaa yeelay burburka qoyska wuxuu ka yimaadaa waxay tahay dhanka gabdhaha. Gabdhahana waa udub dhexaadka bulshada, waa meesha ay ka tarmaan bulshada. Hadday bulshadaynu oo tarankaynu oo dabargo' ku yimaado, haddaba intay aan ka kahenayna ciidan ama jiilna bedela. Haddii ay kala daadsan yihiin qoysaskeenna, sidee ayay bulshada maskaxda uga kori kartaa? Gabdhaha waa udub dhexaadka bulshada ama waa tiirka ummadda isku haya, waa warshadii taranka, waa badinaysay jiilka bedeli lahaa jiilka maanta jooga. Bal ka waran haddii ay xulashadeenu inaga qaldanto, haddaba nagama halaabayaan jiilkeenna? Nagama halaabayaan? Haddaba waxaan rabnaa inaan jiilkeenna iska halayno
uma baahni inaan jiilkeena iska carqaladayno. Waxaan u baahannahay inaan nolosheenna wanaajinno si ay u wanaagsanaadaan, ay gurigu uga soo baxaan ubad tarbiyaysan, abaabsan. Haddaba awlaad aan aabba lahayn ma wanaagsana, way adag tahay kuriyinkooda. Waad u baahan tahay aabba kula tarbiyeeya, kula koriya. Haddaba walaashay, waxaad ka digtoonaataa inta aadan nolosha aadan bilaabin inaad 13 qodob aad qofka aad iska mariso, aad sida iskaankoo kale aad u mariso. Markaad iskaankan aad mariso, waxaa kuuka soo kala cadaanaya qofka aad rabto inuu yahay qofka aad gacanta aad ku hayso. Haddaba aad haddii ka waran, haddii aad iskaankaasi aadan marin qofka aad rabto, sidee ayaad ku xaqiijinaysaa himilada noloshaada? waxaa idin leeyahay muuqaalka barnaamijka sii sheergaraya 13 qodob ayaan u gudbaynaa. Intaasi waxay ahayd hordhac oo dhanka barnaamijka ah, maadaama mar walba u baahan tahay in aan isxusuusino oo aan isdhiirigelinno. Haddaan idin xusuusiyo taariikhda caawa, waa 11 Jamaadul Amal san 11 Jamaadul Thani sanadku waa 1438, waxaynu ku asteesan tahay 19 Maars sanadku waa 2017. Gabadha caqliga badan waxay ku xulataa ninka ay guursanayso 13 waxyaabood. Haddii uu caqligaagu shaqaynayo, ay maskaxdaadu ay tahay mid wax kala xulan karta, haddaba waxaan kula talin lahaa in aad 13 qodob aad ka dhigato tilaabooyinka ugu cadcad oo noloshaada aad ku qaadan lahayd. Ma sahlana gabadha inay buuxiyo dhammaan shuruudaha lagu xulan lahaa qofka ay raadinayso. Haddaba waa muhiim 13 qodob in aad guuska dambe aad ku haysato, waxayna kuu sahlaysaa in aad hesho qofka aad raadinaysid. Wiilka aad raadinaysid waa inuu yeeshaa 13 sifo. 13 sifo wiilka aad raadinaysa haduu yeesho, waxaa kuu sahlanaanaysaa in aad farxad aad ku noolaato. Maxaa yeelay waxa aad raadinaysid waa wax wanaagsan, waxayna u baahan yihiin waddo loo mara. Haddaba walaashay, waddada aad marayso ma ahan waddo kale, waa waddo wanaagsan kuu fududeynaysa inaad si farxad leh aad u noolaato. Maxaa yeelay farxadda qoyska waxay ka askuntaa waa gabadha. Marka 13 qodob way ku anfacayaan guuska dambe ku hayso. Inta guurdoonka ayaa la hadlayaa, inta guryahoodu haysta xaasaska ah, ayaguna barnaamijkoodana habeen kale ayaan uga dhigeynaa. Caawa aan u banayno garoonka gabdhaha guurdoonka ah, caawa wuxuu qusayaa keliya barnaamijka gabdhaha guurdoonka ah. Haddaba walaashay, gabadha caqliga badan waxay ku xulataa ninka ay guursanayso 13 qodob. Haddaba qodobka ugu horeeya ayaan isla qaadaynaa, in uu yahay ugu horeyn nin diin leh. In uu yahay nin diin leh. Gabadha ninka ay rabto inay guursato, tallaabta ugu horeyso ha ka dhigata ninka inuu yahay nin diin leh. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka waxaa ku soo aroora waxay tahay jideynta, xadeynta xuquuqda qofka kula nool. Aan dhahay xuquuqda qofka aadanaha oo dhan ayay ku soo aroortay. Waxyaabahan lagu xayeysiinayo, lagu dhahayo hay-adaha xuquuqul-insaanka, la dagaalanka ee ciribtirka, waxaanu dhan lagu sheegayo, waxay ka bilaabataa waa diinta. Diinta waxay kuu sharaxaysaa in aadan ku xadgudbi karin qofka kula nool. Waxaa tusaale wanaagsan kuu noqonaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddii aad wiilka aad guursanaysid uu sifihiisu yahay sifihii Rasuulka sallallahu calayhi wasalaam uu jideeyey, gacanta midiguna ku haysta kitaabka Ilaahay, kuma dhinna farxad. Ha sii deynin walaashay. Hadduu sifihiisu intaasu yahay, tallaabta ugu horeyso haddii ay ka muuqato ninkani in uu yahay nin diin leh, shukaansiga ku badi xaqiiqdi. Tallaabtaasi waan isla fahannay, maxaa yeelay qofka waajibaadka ugu horreeya oo Allah subxaanahu watacaala uu igmaday waxay tahay waa shaqada qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqo. إله يوح كل قرآن كيس كريمك وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. محايا لي برنامج كفهم كنوشة تلابته أقوه الرئيس أمر والبا أن قاد إنه وهو إنا نقطه رالقنين الله سبحانه وتعالى. محايا لي إله إياه إنه أقل هذا إفكا إنا باخي أن كنا هانو
إلهي أيها إنو أقلاد إن أدق لب إيديك أن كلا نقنو إلهي أيها إنو أقو أبوري درين كأن ما أنت أن وحكور هادينينو حتى بس هو معهن وحول بإن أن كبل الله ونعبسي إلهي إن أن وحول بأن كبل الله ونو إن وددي رسولك صلى الله عليه وسلم أو إنو جدي وتن أجدد أن برنامج هذا أن كلا إياه أو أه وحول بإن أن كبل الله ونعبسي إلهي فرحدة وحي كجرتا كتابك إلهي أيها كجرتا أي سنة رسولك إله سبحانه وتعالى قرآن كيس كريم كأيو كشعي ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ذنكا نول الحمو دون وحي كجرتا قف كي كتير هذا كتاب كإله سنة رسولك صلى الله عليه وسلم رومانتك اللي وشي قاعد دون كتاب القرآن كأيو كجرتا أحاديث رسولك رومانتك لما ماشي كسو عررت بل قولا هدي أطورت لابد عاد كقادو دونك كتاب كأي أحاديث رسولك صلى الله عليه وسلم هدي اللي قا كري ويكود ينوي محمد عليه الصلاة والسلام هدو واحد أغاتا إن عاد كن نوشا نول عريري أه هدي عاد ربطة نول فرحاليات هدي عاد ربطة إن عاد كن نولاتو قادو كتاب كإلهي قادو وددي أو رسولك صلى الله عليه وسلم كوجدي نولوشا ميشاس أي كاقد وذا قفي نولوشا ميشا أي كاقد وذاي وميشاسي ميشا أقف والبو دوني دا نكو جوغو وكو قولي سنكرا وميشاسي إلهي يا وحو كله يا قرآن كيسا كريم كا ومن يتخي الله يجعل له من أمره يسرا قف والبو أو همي كقب إني نولوشي سأفو ذاتو هقب صد حارق إلهي وحو والبق عندي سأيه كجران قفك الرجدة آت قبتو وحيكو سالي سنتا وحيتاه وعبسيد إلهي ومركو والبو قضبك أقوه الرأيو أو دنك نرش إنان كو سالي نسو ماهان إنان عبسيد إلهي هدبا ويلك آت ربط إنات حولتا قبريهي وإن أو يشا إن أو ويلك أقوه الرأيو يهي نين دين له دين تو سيدان شاكنا وحي جديني سا وحيتاه حقاد أدقو آت كل هذا هاي ويلك وحو كدينا يا وحيتاي نبي محمد عليه الصلاة والسلام محايا لوحو دب الرع أسمينا يا دقنك النبي قاوبك أولا دقم جري حاسس كيسا سيدا أورا اللي جري جري النبي عليه الصلاة والسلام زوجات كيسا سيدا سيوحا كاقا عدهان يسو ويل كان إنو تصالق ويهي نبي محمد عليه الصلاة والسلام بل كورا ويل أن أغين هدي أدقورسته صبابه أدون كان لوكيني أنا فهم سنين معناها إنه لا شو عيلة هاي هذا الرومانتيك أذكر هذه نسويل كاسي محيط هاي وهرين وإن تلعبتك وبعد أي نقطة إنه يهاي وهرين نين دين له أك سببها الله كان يقدم كان بل كورن نين خير مسؤول أه مسؤولية ده وحكي باللعب ناس قف كأنه أو نفتي سكرون شجع قف كأنه رنتي سكرون شجع كرون شجع ده وح كلامهن هدي أوقف كمسلم نقطة أقوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صوما عن مرك إنه كرر شيئا كورن نن أنكر شيئا أشهد أنك بل كورن من الله شهد أرتا إن أذكر شيئا أو كرر شيئا نن كأن أجين عزها إيه شرفك أو إله سبحانه وتعالى أو كم ذيها قف كأن أجين سذا أياد أرتا إن الله شهد يكون أمينته سذا أياد أربتا نن أن أقونين قوة إله سبحانه وتعالى أسورة قريه إنه إفكاني باخي كل هذا وأقل هذا قروح ذا أبمان تأتكو دورتي عارف ما تأتكو دورتي ويلكاسي وأقل هذا مركا وأغهرين ويلكا وإن أو يهي ميت إلهي سبحانه وتعالى عبسدي سيقانا محايا لي ماشا سوحاد كأغانيسا كأغاني إن كان إنه مسؤولية دي إلهي سبحانه وتعالى أو قتي محايا الإله وعقليه وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون هدو مدهسي أوقته أو عبادة إلهي هايو تاذا وكو استكين سنة يا استكين أي أنقونسة تاذا محايا الإلهي أدون كان كاني إلهي أدون كان كاني أقول هذا إنو أدون كان باقي كو هذا سيه عافمات كو هايستو قروح ذا أدكو دورة سيه أقرت إنو إلهي سبحانه وتعالى وكو حمديو وعبدو وحماش السكارة عدانا يسوع إنه يقف مسؤول محايا المسؤولية دي لا إجمالي هو جوتني كان شقدي لا كان أدونك هو جوتني بل كور هدي أمدا سيضيعه مو حد أم لين سات هذه إنه ضيعي ليه حتى هو ما كان قدر كاسي أنصف عن أصل فيرني إنه ويل كويهاي ويل دين له هدو أت أركته إنه دين ليه هاي تاذن وحي إنه قنيسة مت سهلا تلعب طلبات أي وحي إنه قنيسة وإن أو كم مغضى سفوين كدينة إسلامك
وإن أو كم مغضى سفوينك دينت إسلامك وإن أو سفوينك دينت إسلامك أو كم مغضى ويلك أتقول سنيسد مركز سدح إيه طبعا كان سفوين أن كل شيء ولا شيء وحا مهم إن أدقو أدلي هاي محايا لسيدان هرو أشيغي برامشك هر نعيسو أها هدي أنا ربط إن أد وحو ناكسن أد سميسو مال البركو هل وناك أدو اسكب الله كليا سدح لان إيه طبعا كسفو هكور هذين الويلك وإن أدقو مركو هر أدقو أديالتا أدقو هرتو مركو هر إن أدقو أديالتا قفك الربا إن أو وحشو وإنو سفوينك أو وحكو حولان لها أسيغا ياشا كورن هدي أتر هذيسو ويل إلهي كحرن على أديك إلهي كبقينين مقولتها يوح معقولة ماها وح عقلي جديدة يا واه مركا سدح لا أنت وانك سفو وإن أديك إنه لش هذا أتك بلا الله وإن أي كم مقضى سفوينك دينت إسلامك وإنو نكاني كم مقضى سفوينك دينت إسلامك إن وإن أخلاق ليه وإن أخلاق ليه تلابت سدحات أي وحي نقول إيسا وإن أويلك أخلاق ليه أخلاق دي سؤي تهي مد سحسن وفخسن سنة رسولك صلى الله عليه وسلم وإن أويلك كوهر سيدي كرا وناك وإن أويلك كوهر سيدي كرا وناك وإن أكوهر إن أبتقي محمود محمد ظاهر محمد عرب سولو أبتمعان إن ما شاء الله عرب على قال له هذا إن ما شاء الله وإن وناك كوهر سيدي كرا وإن أويلك كوهر سيدي كرا وناك محي لي بل كورن ما أنت ويل أن كوهر سيدي كرين وناك صوبت أكو جرسني سمحتها محيتها isbeddel ayaad ka rabtaa qofka marka tusaale ahaan nolol ayaad maanta waxaad nooshahay kali ayaad nooshahay markaad kali ahaan aad ka baxdo waxa soo galeysa nolol lamaane ah nolol oo lamaane ayaad soo galeysa nolosha lamaanaha marka soo gasho waa muhiim in uu isbeddel anka nolosha ah oo jira isbeddel lanka nolosha ah marka waxay ka imaaneysa waa in aad marka hore aad guursataa wiil en sanka haaji en arab abtigay waaye laga leexdo en mustaqo waxay tiri arab haduu abtigay yahay adaba godka biyo kugu galeen en arab abtigay waaye en laga leexdo en walaalkeena waaye marna abtigeena waaye en قفك فكر كيسة وأمة ذح بناية هاي إن فكر كيسة قفك وأمة ذح بناية هاي أركت ديسا قفك معها إن أتكو على ديسو إن محاسدة إذا كلا أظن قوم ويسي أتكو على ديسو إن أو فكر كاجا وقاتو مرك عربيا لقوا على دينين فكر كيسة هلو دايو أنا أهان سيدان قبو أنا أهان سيدان قبو هلو دايو قفك فكر كيسة maxay leey in anaga kuma leeyno qofka inaan dhaano sida anaga aan nahay ama sida anaga kula rabno noqo ma ahan nolosha hadaba xaqiiqda taas way ka dheertahay hadaba hadii aad rabtid in aad bulshada si fiican aad ula noolaatid qofka waxaad ku leedahay kaliya in aad fikirkaaga aad u bandhigto oo aad tiraahdo niyo sidaan is sidaan ma wanaagsana qaabkani aad sameynayso ma ahan mid wanaagsan laakiin hadii aad ku qasabto aad ku cabburiso oo aad ku jujuubiso taas waxay noqonaysaa diktaatornimo maskax shaqaynaysa ma ahan haddaba qofku waxaad u leedahay keliya inaad u sheegto oo aad tiraahdo niyow sidaan qaabkan ma wanaagsana haddaba carab abtigay waaye ha laga leexdo rabitaankeenna kama dhaadhicin karno siduu isaga rabo ha ku wato hawsha idinkuna haddii aadan ku qanacsanayn muhiim ma ahan in aad xataa kommenti aad ka bixisaan muuqaaladiisa ama qoraaladiisa een dad badan ayaa waxa iskaga dhex yaacsan yihiin aanan faansanayn micnaha qofka maanta een hadii aad aragto wax aan wanaagsanayn ma ahan in aad ka hadasho xataa annaga dabeecada umadeenu ay leedahay waa mid ka qallifsan dabeecada dadka kale ay leeyihiin maanta hadii aad aragto muuqaalkan hadda aad daawanayso haddii uusan adiga ku quseynin xataabanin
faraha ka qaad. Waxaa arkaysaa muuqaalha la soo sheer garaynaya oo xumaan ah, wuxuu ku leeyahay gabar ama wiil ha ahaado, gabar ama wiil ha ahaado, wuxuu ku leeyahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, bal waxaan arag. Xataa qofkii adi xumaatadaa u sheer garaynaysaa oo adhowsaa sidaasaan waa. Marka carab fikirkiisa asaga ayaa u madax bannaan, annagana kuma colaadinayno, ma dhahayn carabow qaado fikirkeenna. Qof walba xurriyadiisa la siiyo. Adigu qofkan ma xisaabinaysid, ma tihid ilaahay koonkan maamulaya. Qof walba wuu ogyahay labadiisa garab inay malaa'ig saaran tahay. Haddii uu qaldan yahay annagana ma dhahayno waa qaldan tahay, waa saxsan tahayna ma dhahayno. Laakiin waxaan u sheegaynaa bas, haddii laakiin aad qofka aad ku cabruso waxaad adigu aad aaminsan tahay, wallaahi xaqiiqdii wax suuragalaya ma ahan. Waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad ayaan ku jirnaa. Ma ahan dadka inaan annaga caburino oo aan dhahno saansaan yeel, may. Qofku u daa fikirkiisa, xorriyadiisa u daa, wuxuu aaminsan yahay u daa. Laakiin adigu wax u sheeg. Hadda walaalo badan waxay iisoo qorayaan carab abtiga hadduu yahay waa gacan gashay. Carab abtiga waaye ixtiraam ayuu iga mudan yahay. Marka inaan anigu ixtiraamo waayo, laakiin shakhsiyadiisa anigu kuma xadgudbi karo. Marka inaa qofka idinka aad ku xadgudubtaan, wallaahi xaqiiqdii looma baahno. Haddii uu ra'yigiisa oo ra'yigaaga ka duwan yahay, mowduuca waan ka baxay. Waxaa iga bixiyna walaalo qaar ayaa iga bixiyay. Waa ku soo laabanayaa. Marka in oo qofkii aad u daysaan fikirkiisa iyo xurriyadiisa, wallaahi waa wax oo muhiim ah. Qofka caqliga leh waxaa loo baahan yahay. Haddii aadan ku qancin qofka wax uu wado, waxaa kaaga bannaan hal boos ayaa kaaga bannaan. Halka boos oo kaaga bannaan waxay tahay in aad u dayso fikirkiisa. Marka anigu ahaan waxaan qabaa maxamuud carab u daaya siyaasadiisa, qaabkiisa u daaya. Noloshu ma ahan diktaatornimo. Noloshu diktaatornimo ma ahan. Noloshu waxay u baahan tahay xurriyad, ayay u baahan tahay. Adduunaan joognaa, ha u malaynina inaan joogno meel ka baxsan adduunka. Waxaan joognaa adduun ayaan joognaa, casri horumar ayaa joognaa. Qofka ma cuno qabateyn karno, ma dhihi karno sidaan yeel, qaabkan yeel. Anigu hadda waxaan u baahanahay qaabka aan u noolahay, adigu ma u noolaan kartaa? Uma noolaan kartid. Waa ku kala duwanaan karnaa dhanka nolosha. Haddaba ka waran, haddii aan ku kala duwannahay dhanka nolosha, waxay ku sababaysaa in aysan dabeecadaheennu iskeeni karin. Bal tusaale ahaan waxaan kuu sheegaa hal tusaale. Wiilka aad adigu dhashay ama wiilka aad waalidka aad u tahay, ma dhihi karto waddada aan maray mar, ma mari karo. Marka wiilka ma dhihi karno waddada annaga aan marnay mar, ma dhihi karno. Laakiin waxaa dhihi karna waxay tahay waddadan ayaa tahay midda quman ee soo mar. Waxaa loo baahan yahay inaan caqligaasi aan kula hadalno dadka kale. Laakiin haddii qofka waxaa arkaysaa waxyaabaha iga yaabka badiyay oo aniga aan arkay oo baraha bulshada rabin in xataa mararka qaarkood aan ka hadlo, laakiin muhiim waa mararka qaarkood inaan ka hadlo. Waxaa arkaysaa qof hees soo dhigaya, hees muuqaal oo hees ah ayuu soo dhigayaa. Hees markuu soo dhigo, commenti ayaa lagu qorayaa. Commentiga aad ku qoraysid maxaa waaye? Commentiga aad ku qoraysid wax kale maaha, waxaad leedahay waa caynaysaa qofkii, caynaysaa qofkii, waxaa ka sheegaysaa, maxaa wax ugu sheegaysaa. Heesaa ka hadlaysaa, waxaa ku soo qoraysaa aayad qur-aana ku soo qoraysaa, ama waxaad dhahaysaa sidaan iyo sidaan iyo sidaan, ma wanaagsana. Bal ka waran qofka xilliga uu ku jiro fiiri, jawiga uu ku jiro horta qiimey. Qofku wuxuu ku jiraa jawi oo ka baxsan jawiga adigu aad lala rabto. Marka waxaa haboon haddii aad rabtid inaad qof wax u sheegtid, private ayaa jira, waxaa jira qaabab kale aad wax ugu sheegi karto. Qaababkaas ayaad kula hadli kartaa. Bal hadda waxaa tusaale ah kugu filan. Waxaa arkaysaa muuqaal, waxaa arkaysaa oo aan wanaagsanayn qofka xataa in uu daawado. Qofka inuu muuqaal uu daawado uusan rabin ayaa waxaa ku arkaysaa baraha bulshada. Wuu soo sheer garaynayaa, calaamada sheer oo soo taabanaya wuxuu leeyahay acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Ma wax fiican ayay kula tahay? May. U dhaaf qofkaas wixiis. Ma ku qancin soomaan? Haa, u dhaaf. Comment ha ka bixinin, like ha u saarin, ha sameynin, ha colaadinin. Diintu sidaas ma ahan. Diinteynu sidaas ma dhigaysa inaan qof colaadino, inaan qof aan caburino, in aan qof aanu ku sameyno waxyaabo uusan adigu naftaadu aysan raali ka ahayn. Haddaba fiiri, anig muuqaal ayaan life aan soo galay. Ujeedka aan life-ka aan u soo galay, fiiri, ujeedka aan life-ka aan u soo galay waa barnaamij. Barnaamijku wuxuu quseeyaa gabdhaha, ayuu quseeyaa sida ay ku xulan lahaayeen ninka ay rabaan in ay noloshu ay la wadaagaan. Haye, adigu
وما بهنيت إن مقال كدعوتي محي لي واضح يستوقف كأن الله شاء الله وذاك العيد مك حق أملي حتى إن لايك أسرتي حق أملي حتى إن شير قريسي محي لي كم بقى قصي مقال كان ما هن مرة ولا إن أدي أت كومنت أت بعيسو كومنت كذا حتى قيمة كوي شو قيمة ويل وح أدي قصين هبا كعلم بو مركا وحن أبانا وحيتها إن فهنو معناها ضدك كلا إن الله نول مركا هلا يا أبتك إيه نولو محي لي أني أسيق سكوم علاذين لأنك فكر كأه وحن سكول لأنها والد يويل أيان كلا نهاني احترام أيان كلا مدن إن احترام كيسو إيجو غانيقا إن إذن كو هتاد علاذين إيسا وقوني جينا لكن أنا أبتك إيه والد أبتك إيه حشمتي وحو إيقام مدن يهي إن احترامه سيدا أنا احترام لها والدين تيدي كلا أيو أسيق أنا إيقام مدن يهي هدي آد وح عرق هدي آد wax qof xun hadii aad u aragtaan xataa aragtidiinu anigu tayidu ma bedelaysa marka walaalaha iga raali ahaada inta bayar aan mowduucaan ka baxay qofkana fikirkiisa loo daayo iyo xurriyadiisa marka aan u soo laabano xisaab way dambaysaa xisaab ma antan adduunka inaad qofka adigu aad la xisaabtanto bal adigu hadii aad tusaale aad ka bixiso qof kale aad tusaaleyso adiga yaa ku tusaaleynaya hadda ka war hadii aad anigu aad tusaale aad iga bixiso oo aad tiraahdo Cabdiraxmaan waa nin xun adiga yaa ku dhahay nin fiican qof fiican tahay qof oo ku tusaaleynaysa malaha marka waxa loo baahan yahay inaan dhahno walaalka qaldan wiilka qaldan gabadha qaldan inaan dhahno ilaaha soo hanuuniyo hanuunku wuxuu gacantiisa ku jiraa waa Allah subxaanahu wa ta'ala inaad qofka aad jeceshahay wanaaga aad la rabto inaad tiraahdo Allah ku soo hanuuniyo bal ka war maanta hadii aad la cab aan la dagaalanto ama ala culaytanto waxaad u malaynaysaa inaad isbeddel aad sameyn karto isbeddelka wuxuu ka imaanayaa waxay tahay inaad qofka aad u duceyso hadii aad rabto qof diin leh ka gubanayo dhaqamada xunxun waxaad dib aad u fiirisaa dhaqankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo kula dhaqmi jiray dadka aan muslimiinta aan ahayn qaabka uu kula dhaqmi jiray nabigu ma ahayn qof qof culaadiya ma ahayn qof isir nacayb ka shaqeeya marka qofka ha loo daayo fikirkiisa iyo xurriyadiisa waxa kaliya aad ku leedahay waxay tahay inaad adigu aad la hadasho si gaar aad la hadasho mise in aad afkaaga aad ka xirato marka insha Allah ee mowduucan u soo laabto walaalaha iga raali hada idin kale marka wa in uu wanaaga ku horseedi kara qofka aad rabto in aad nolosha aad la wadaagto waa in uu wanaaga oo ku horseedi kara wanaagaasi wuxuu ku imaanayaa waxay tahay isbeddel dhanka nolosha in uu qofkaasi ku horseedi karo waa in uu hadal badnaan marka uu hadlayana wax wanaagsan uu ku hadlo hadii kale iska aamusa qodobka sideedaad ayaa wuxuu noqonayaa waa in uu wax ka maqlaa adiguna aad ka maqashaa si uu guurka oo u waaro qodobka sagaalad ayaa wuxuu noqonayaa waa inuu yahay nin markasta wanaaga ka shaqeeya xumaantana ka dhowrsanaada waa inuu yahay qofka aad rabto in aad guursato qofka tobanaad ayaa wuxuu noqonayaa saaxiibadii waa in ay fikirkiisa saaxiibadiisa waa inay fikir oo wanaagsan ay ku sifowaan qodobka 12aad ayaa wuxuu noqonayaa wax kale oo muhiim ah inay haweeneyda ogaato nasabka saygeeda qofka ay guursanayso qofka uu yahay qodobka 12aad waa inuu noqonayaa waa inuu yahay nin deeqsi ah qodobka 13aad ayaa wuxuu noqonayaa waa inuu yahay nin ixtiraam badan marka insha Allah 13aas qodob waa gabadha wiilka ay ku xulan karto 13 qodob ayuu noqonayaa insha Allah barnaamijka intaasii ayuu inoogu ekaaday marka waxaan leeyahay walaalaha waxyaabaha walaalaha badan ayaa waxay soo qorayaan waxyaabo oo waxyaalaha badan oo dadku waxay soo qorayaan oo aanan wanaagsanayn waxay leeyihiin wacdi qabyaal aday san waay hal mid ayaa idin leeyahay hadii aan maanta oo aan dhaho hebel waa abtige ma qabyaalada may horto qabyaaladu maxay tahay fahan ayay u baahan tahay nin jeclaysigu muxuu yahay haddii aan ku dhaho abtige asalaamu calaykum abti soo dhowo ixtiraam waay qofkana qofka kale wuu ixtiraami karaa waalid waay anuguna ixtiraam ayaa iga mudantihiin saaxiibaday ayaa tihiin marka inaan anaguna aan is ixtiraamna muhiim waay
marka walaalayaal waxay leeyahay waxaa haboon inuu qofka caqligiisa iimaankiisa uu ka shaqaysiiyo. Adduunkan waxaan u noolnahay waxay tahay inaan nolol farxadle aan ku noolaano, in aan farxad aan ku noolaano. Farxaddana waxay inoo suurtagelinaysaa in aan nolosheenna adduun imid aakhiro oo aan ka fakarno. Midda kale aydin sheegayaa, qofka aad colaadinaysiin marka insha allah ka dhamaada maxaalahay mawduucaasi. ما شاء الله مركب موضوع عسينا كده ما انه مهم اي تهي مركب والله النظام كان الى انه يوكل الدمبينت محيلي وحا عن كهلينه ووح نفتين وناكسن مركب ان كسو لابت موضوع mawduucaasu dhan waxa meesha uu ku yimaaday wuxuu yahay mawduucaasu dhan wuxuu ku yimaaday waxay ahayd maxmuud carab. Maxmuud carab aflagaada idinkama mudna, khaladka haddii aan idin sheego ma qaadanaysiin, laakiin waxay leedahay cabdiraxmaan abtigiisoo taageersan yahay. Uma baahna qofka, maxaa yeelay annaga waxaan joognaa adduun, ayaan joognaa adduun horumare, ayaan joognaa adduunku wuxuu gaaray xadaare, ilbaxnimo ayaa la gaaray. Ilbaxnimadu anagu waxay inaga gashay waxay tahay inaan dharka xooranno, inaan dharka tuurno, ma ahan ilbaxnimada lagu sheegay. Qofka waa in uu wanaajiyaa habdhaqanka bulshada, waa inaad bulshada aad kula noolaataa habdhaqan wanaagsan inaad kula noolaataa. Maxaa yeelay habdhaqanka waxay ku horseydaysaa shaqsiyan qofka aad adigu aad tahay. Ma waxaad rabtaa dadka adduunka dhan jooga in ay siyaasadaadu raacaan? Ma waxaad rabtaa dadka hareerahaaga jooga inta facebooka kugu jirta in ay kulligoodii ay ku wada raacaan? Ha ka yaabin taas. Haddii aad rabto in aad nolosha aad si fiican aad u dhadhamiso oo aad dareento raaxada nolosha, u daa qofka fikirkiisa. Bal ka waran, haddii aan adigu anigu aan ku tusaaleeyo kuma tusaaleyn karo, maxaa yeelay adigu shaqsi kale ayaa tahay. Caqliga bini'aadanka saddex qaybood ayuu u qaybsamaa, sida aan barnaamijyadeenni hore aan uga hadalnay. Caqliga barnaamijka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood ayuu u qaybsamaa. Caqliga ugu sarreeya qofka bini'aadanka uu leeyahay waa kan ka hadla afkaarta, fikradaha, waxyaabaha adduunka ku cusub, fikrad samayn kara. Caqliga dhexe waa kan ka hadla waxyaabihii dhacay, shalay saasaan ahaan jiray, qaabkaas ayaa ahaan jiray, nolosheedu sidaas ayay ahaan jirtay. Caqliga qofka bini'aadanka uu leeyahay waa kan ugu hooseeya, waa kan ka hadla afaaraha dadka ama umuuraha dadka. Haddii aad maanta aad adigu aad ka hadasho qof kale shaqsiyaddiisa, waxay ku tusaysaa inuu caqligaaga garaadkaaga uu hooseeyo. Haddii aad aragto gabar xun, wiil xun, haddii aad aragto, waxay kugu leeyihiin waana, ayay kugu leeyihiin. Waanada ma ahan inaad kuminta aad ku bixiso. Waanadu waa inaad si oo aad ugu tagtaa. Waxaad arkaysaa waxyaabaha anigu aan sida aadka aan ula yaabo markaan social media aan fiiriyo. Gabaraa waxay soo kominti garaynaysaa wax oo diiniyan waafaqsan, waxay ku leedahay ilaahay ka cabso. Markaad profilekeeda aad sii fiirisid, timaheeda ayaa qaawan, jirkeedu ayaa bannaanka yaalla, waxeedu dhan ayaa bannaanka yaalla. Markaas waxay ku leedahay ilaahay ka baq. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Bal horta wanaagga waa inaan annagu nafteenna aan ka bilaawnaa. Haddii aad maanta aad soo caytanto, maxay kuu faa'iideynaysaa?
faa'iidadu adigu aniga aad ila soo hadashay ma waxay tahay inaad anigu aniga ay cayso? Ma ahan faa'iido, kuma ahan taas. faa'iidadu waxay tahay inaad isbeddel aad samayso. qofka aad rabtid inaad la xisaabtanto waa inaad isbeddel aad ku samayso. qofka aad jeceshahay waa inaad isbeddel aad ku samayso. haddaba waxaan ku leeyahay waxay tahay, walaalkay, daawanaya muuqaalkan, u ixtiraam dadka fikirkooda. dadka fikirkooda u ixtiraam. markii aad rabto inaad wax sheegto, horta wanaagga adigu naftaada ka bilaaw. tan labaad, dadku fikrad ayay leeyihiin. dadku waxay leeyihiin, ilaah subxanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay, faman shaaa falyumin faman shaaa falyakfur. qofka xurriyad ayuu u haystaa inuu qofkii raba ilaah subxaanahu wa tacaala u caabudo, qofkii doono ilaah ku kufri. laakiin waa la isxisaabinayaa, waa la isxisaabinayaa. meeshaan xisaab ayaa dambaysa. qof moog inooguma jira. haddana waxaa inaga qaldan inaan annagu aan isku sandunlayno waxyaabo oo qofka uu ka yaqyaqoonayo. adigu waxaa tahay waxaa wadaa risaaladii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. maxaa yeelay rasuulka dhaxal ayuu kaaga tagay. wuxuu ku yidhi balliquu cannii walow aaya, gaarsii walaalkaaga, xaasinimada jooji, ha caytamin, ha la murmin. laakiin waxaad gaarsiisaa hadalka rasuulka, sifaha rasuulka fiiri, qaabku wax u gaarsiin jiray bulshada fiiri, dib u raac taariikhda fiiri, soo baar xadiisyada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qaabka ugu sahlan oo dadka wax u gaarsiin jiray soo fiiri, qiimey. adiguna waa caytamaysaa. waxaad rabtaa qofka inaad wanaag u sheegtid, haddana wanaaggii kaama muuqda. marka waxaa la rabaa haddii aan wax gudbinayno inaan ku dayana nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. ase ayaa noo tilmaamay waddada ugu sahlan aan dadka aan kula hadli karno. haddaba waxaa idin leeyahay walaalahay, dhaqamada aan wanaajino. waxaan rabnaa bulshada inaan isbeddel ku samayno. ugu horreyn waa inaan isbeddelka nolosheena annaga aan ku samaynaa. nolosha waa inaan annaga horta isbeddelka aan ku samaynaa. waxaad fiirisaa axkaamta nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo degtay oo kitaabka qur-aanka dhan ku wada qoran oo nebiga la amiraayo. nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan aan soo qaato, yaa ayuha annabiyu khul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihin. mawduuca kuma jirin, laakiin waa qasab inaan aan soo qaadanaa kitaabka ilaahi subxaanahu wa tacaala. nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la amrayay in oo xijaabka ay qaataan dumarka, maxaa lagu dhahay? qul yaa ayuha annabiyu khul liazwaajika, xaasaska ayaa laga bilaaba, guriga ayay ka bilaabataa sheekada. waxay ka bilaabataa waxay tahay gabdhihiisa ayaa lagu xijiyey, wa banaati lmuslimiin, gabdhaha muslimaadka aana lagu xijiyey. waxaad aragta, waxaad meesha aad ka aragta isluubta fiiri, qaabka fiiri, isluubta fiiri, isluubta fiiri, isluubta, qaabka isluubta oo ilaahi subxaanahu wa tacaala oo nebigiisa uu tusayo fiiri. marka annaga qaabkaas ayaa loo baahan yahay. waxaan rabnaa inaan wanaag gudbinno, haddana wanaaggii annaga nagama muuqda. marka macquul ma ahan, macquul ma ahan. annagoo rabna inaan dadkeena wax u sheegno, dad waxaa inagu jiro oo waddada ilaahay aan haysan, annagoo rabna inaan tusno waddo fiican, haddana annagu annaga ma fiicni. wasiiladii ayaa inaga qaldan. marka waxaa la rabaa, waxaa loo baahan yahay waxay tahay in aan wasiiladeena aan qurxinno, qaabkan wax u gudbinayna aan qurxinno, wanaajinno, dadka aan tusno in aan nahay ardaydii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaan nebi maxamed sunnihii inoogu tagay inaan soo qaadanno, ku dabaqno nolosheenna. waa tan ugu sahlan oo annaga aan kula jaanqaadi karno caalamka aan maanta aan ku noolnahay. marka walaalaha waxaan leeyahay, dulqaad badan sameeya oo fahma nolosha waxa ay tahay. waxaad ku fahmaysaan waxay tahay kitaabka ilaahay, ku fahma sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. wax walba waxaad ku fahmaysaan waxay tahay inaad kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala aad soo qabsatid. marka walaalayaalhe, afkiina wanaajiya, malaa'ig ayaa idin dul saaran, waxbaa laydinka qorayaa. cumar bin khadaab radi allahu canhu wuxuu yidhi, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, inta aan la idin xisaabinin is xisaabiya. adigu maanta
إن أد مال أد استاكتو قف كات أديقو تهي إسقيمي إس أقو قف كات أديقو آتهي إس أقو أديقو إسقيمي سؤالة أد ربط إنا ورالك هاي أد ويديسو بل مرك أكو أديقو إسكبلاو إس ويدي يا تهي أديقا مرايد دان أددك كلا أدكو أركيسو ما أديقو إسكو فيريسد مرايد دان أددك أدكو أركيسد دوب برهان أددك أدكو لور وريجيسد ما أديقو إسكو فيريسد وسيدة أوقف وسيدة أوقف أوقفك وكل يباني كرو مركا ولا ليه لو حيدين لها يا إلهي كبقى إلهي إذن أنتي كبقى مركا ولا ليه لو حيدين لها هاي وولا لكن إذن شعل وحيد لا شعلها وح نفتي نفتي إذا أنا شعلها وناك أي إذا لا شعلها وناك وإن كسر بالعونة وناك وإن كسر بلاونا قريهنا نفتينا كحجنا برشدين لا سود حكنا وإن ضدك إنه أركان إن أنا حدث كل دكان سنة النبي جينا محمد حريص نبت قليو كركي ساعته هذا واحد إيدين شيء جهل تصالي رأي إيدين سوق هذا يا سير سيرة النبي جا لما تين واد إجا وضب بديسان وأنا إجا أقوم بدنتهن وحن إيدين شيء جا وحيتها النبي محمد عليه الصلاة والسلام مركي ما كله قد باتي أهل قريش ay ku dhibaateen kufaar quraysh ay ku dhibaateen nabi maxamed kaleey salaam salaam makkah markuu ka haajiray makkah oo madiina tagay oo reer madiina oo tawxiid ka gaarsiiyay kadib bisha 8aad ee hijriyada dagaalkii dhacay waa wad ogeedeen markuu nabi maxamed kaleey salaam salaam oo makkah ku soo laabtay oo awoodiisu ay makkah ay soo gaartay inuu gacan ku haynta makkah la wareega fatax makkah markay dhacday nabiga ahadiisisa ma ku cadahay dad uu ka argutay dad uu dhahay shalay ay dhibaateen maanta dhibaateen ay maanta ka gacan sareeya ma ku aragteen may kuma arkin kitaab sunnaha rasuulka sallallahu alayhi wasallam ahadiista kuma taalla marka meeshaasi waxa kaga cad waxay tahay in aadan qofka calooshaada aad u furto oo waxaagu aysan noqon argudasho hadda waxaan laga baahan yahay inaan sifaadkaasi ku dayanno إن ترتيب تفيري نلاشة وحول بوي ديار سينهين بل كورن تصالح وحكا قبل أم كتاب بوجا سياك قبل أن صارك سوء بلا أرك بل كور هدي عدو أنت جو تدا أنت أسوي بوتو تأسن وحكوسا وحكوتو سيسا إن أيسن آذن فدينين هدي الله لكن كور عد كسو بلا ترتيب على أسوي سعتو وحكوسا ليسا إن سفضت أن نلاشة عدو لقب ستد marka walaalahay muqaalkaasi waxaan ugu talgalay waxay tahay in aan qaybta dambo in aan inta igaga aadaneed in aan walaalahay aan ka iraahdo oo culaadiyay in aan walaalahay aan walaalahay in ay culaadiyaan maxaa la dhahay maxamuud carab in waa shakhsi adigu kula mid ah in hadii uu wax qaldan uu sameeyo adigu waxa kaaga banaan waxay tahay inaad wax u sheegtid إنا عيسيد كوما بنانا إنا تراهديد إنا تراهديد وح أو أصلا وقفك لبسان عيو أدوك ما أنت هدي آن كله كورا وح أدوك آد لبسان إيس تحسن وحي كوسا ليسا إن آذا رالي آذا كأهين هدو وح آذا رالي كأهين قفك ولالك آغا كوسامين هدي آد كو أركتد وح قلدن ولالك آغا وح آكاغا بنان هل بوس أيا كاغا بنان إنا وح أشيكتد وأترى إلهك بخ وحق لك عجبنا إن تدع عيسو وأترى إلهي سبحانه وتعالى وحنك عجبري إنه إلهك سبحانه نية محير ولالك أنجع على حياته وإن جعل أن تستدوى نبي محمد عليه السلام ساس أيون الله درت عرمن إن جعل أن تصنضتك إن فرحت أن تصنو إن ضدك أن تصنو إن أنا ضد كل جن سنة رسولك صلى الله عليه وسلم هذا ما حنا نقرا وحي تاي إن دول عدينه إن حاس إن ما ذو قلب جينا عن كسرنا ولا الله إن نقل لونسن نقل بادي يسن أن تبينه إن سق قلب ونعكسن إن نقل أركان كل جعيل بل كور ما أنت هدي أد أديجو قف أد جعش هاي وأد أفلا جاديسه موحى أمر إثنين وكوسو دواني حاشا لله كوما سو دواني بل مرة هدي الجعيل آد أموجسه محبة آد أموجسه
meeshaasi ka dhacayo isu soo dhawaansho ayaa ka dhacaysa. Waxaa ka dhacaysa inaan qofkii uu kuu soo dhawaado oo ku dhegaysto, markaas waxaa kuu sahlays in aad gaarsiiso hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Hadda waxaa idin leeyahay, intaas waxay iga ahayd waana guud oo nafteyda iyo naftiiniba aan ugu talagalay. Haddaba dadka walaalaha ah, dadka walaalaha ah in ay ixtiraamaan fikirka qofka uu leeyahay. Waa in qofka aad ilaalisaa shakhsiyadiisa, haddii uu xumaato ku jiro iyo haddii uu wanaag ku jiro. Haddii aad maanta aniga aad igu sifayso qof xun, ma waxay kula tahay inaan qof xun aan noqonayo? Maye, maxaa yeelay hadalka bini'aadanka ma ahan mid dhammaada, balse waxaa muhiim ah qofka in uu naftiisa ku kalsoonaado. Waa inaad kalsooni aad u muujisaa naftaada. Dadku yaysan faallo kaa bixinin, yaysan ku qiimeynin qofka aad tahay. Qiimaha noloshaada kuma xirna, qiimaha noloshaada kuma xirna dadka hadalkooda. Hadda waxaan ku leeyahay walaalkay, walaashay muuqaalkan daawanaysa, ha lagaa ammaan helo, dadku ha kaa ammaan helaan haddii ay wanaagsan yihiin iyo haddii ay xun yihiinba. Waxaan kaloo kula talin lahaa muuqaalka aad commenti aad ka bixinaysid, like-ta aad saaraysid oo aad sheer garaynayso, intaba haddaysan ku qusaynin booskaaga ma bannaana. Adigu ayaa isciriirinaya, adigu ayaa isdhibaya. Waxaad isku dhibaysaa wax adigu aadan rabin, maxaa yeelay aniga iigama bannaanaba inaan muuqaal oo aniga i quseynin inaan sheer dhaho, muuqaal aan anigu quseynin inaan commenti aan siiyo, muuqaal aan anigu quseynin inaan like saaro, intaba aniga ima quseeyaan. Wixii ku quseeyo un ka hadal, haddaysan ku quseynin faraha ka qaad, u dhaaf qofka fikirkiisa iyo xorriyadiisa. Walaalkay sanka xaaji wuxuu yiri qabiil jacayl iyo daciif iyo difaacid qofaa kugu jirta. Anigu carab, anigu abukaata iima ahan, naarna igama badbaadinayo, jannana iima soo qalqaalinayo, qabiil jacaylna igama ahan. Anigu waalidkayga waaye, haddii aan ixtiraamo sharaf layga baahnaa waaye. Haddii uu qof wanaagsan yahay iyo hadduu qof xun yahay, shakhsiyadiisa waa asay u taallaa. Anigu Cabdiraxmaan ayaa leedahaa, anigu ayaa iska tarjumo shakhsiyadda, shakhsiyaddeeda anigu ayaa iska tarjumo. Anigu asiga tarjumaan uma ihi, laakiin anigu waxaan kuu sheegaa waxay tahay booska inoogu bannaan markaan aragno waxyaabaha qaarkood, un ayaan kuu sheegay. Marka qabiil jecelna igama ahan. Haddii aan maanta abtigay kuu sheego, ma qabiilkayga ayaan jeclaada? May. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax walba fiiri, waandir cashiirataka alaqrabiin. Nabiga qabiilista mu aha? May. Waandir alla, nebi maxamed u dig qaraabadaada, tolkaaga u dig, ilma adeeradaada wax u sheeg. Qabiilnimo miya? May, qabiil ma ahan. Qabiil qabyaaladu waxay tahay qofka, markaad qof kale adi aan kugu colaadiyo oo aan ku dhihi waa jacaylka aan abtigaygu siiyey, haddii aad adigu aad iga weyso, kaasaa qabyaalad la dhahaa. Inaan anigu 5 kilomitir iska kaa fogeeyo, kaas ayaa la dhahaa qabyaalad. Laakiin haddii aad jacayl waalidkaaga aad u muujiso, ma ahan. Wallaahi xaqiiqdii, sanka xaaji, wallaahi anigu haygu, anigu ma ahan sida adigu aad niyadaada u aragto, aniga ha igula hadlin. Marka insha allah sidaas ayaan ima ballan ah. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay waxay ahayd inaan uga hadlo mawduucii xulashada gabadha ay ku xulan lahayd wiilka ay nolosheeda ay la wadaagi lahayd. Mawduuc kale ayaa dhexda inaga soo galay, iga raali ahaada. Sidoo kale walaalaha, intaasi dardaaran ayay iga ahayd oo nafteyda iyo naftiiniba aan kula dardaarmayo, maxaa yeelay wax badan oo waxaa noogoola baahan yahayba oo nolosheena ku tacalluqda in aan dib uraac aan ku sameyno. Waxaad arkaysaa dad badan oo raba inay wanaag dadka gaarsiiyaan oo haddana aanan fahamsanayn waddada ugu sahlasan ee qofka wanaagga loo gaarsiin lahaa. Hal tusaale yar ayaa idiin sheegayaa. Weli yaa raacay jamaacada tabliiq lada? Weli ma nagu jiraa qof raacay jamaacada tabliiq? Jamaacada tabliiq qof raacay ma nagu jiraa? Ma nagu jiraa jamaacada tabliiq qof raacay?
زر عبد القادر وحو يري اوكي ان حسن مهدي سودو ولا اوكي ان ما شاء الله قابك اي وح اوغد بيان مقاب قرحونا وخوفك وجعلان كرو ونيتي سي كو دغيسو هل تصالو يقول يا كبنيت او جماعه لاسي ان كلا كلمي ما لنا تضوا ايام سبع ايام ان راعي جوان جاستقول انا راعي ان سبعة أيام أيام راعي مالين أفقوي أيام كبحنا مال مقايد لغو قيلة ركبان كو أشدين هاي مرقام مي قيلة أي جماعة ذو قش جماعة ذو حا أقامين شعب الله نين لها علقلو عان كا جماعة ذي نكاس أيان هو قامين مركان قلني ماشي لغو قيلة وكبان كشادين هاي رقو أي مرقام ميان oo ay hawshu isku dhex socoto markuu ay meesha ay galeen albaabka markuu uu ka galay jamaacadii uu wacdiyay xaaladda ay raggaasi ku jireen xaalad marqaansanay ahayn way marqaansanayeen markay marqaansanayeen mid ka mid ah dhalinyaradii meesha ku qiileysay ayaa waxa uu sameeyay markuu uu sheekhii uu u wacdiyay oo wax u sheegay وكحناقي ويلك قيلين وحيري جات كأن عنينا ما أذا أنا لصو قتي حنا مرقان جبنا نقتك شاهي وعوي وكشوي ويلكي تبليغ جماعة لنا وذي شاهي وكشوي شاهي مركو كشوي وسكتر تري قبل دي شاه قديس أي أوعي وحيري ولال كان كن كيس الشلم واكنا شاه وكان walaal kani shaaha oo anay ugu shubay waa kanay kunkan waa kanay shaahigiis u soo dhig bal ka war bal ka war asluubtaas fi riqaabkaas asluubtaas riqaabkaas ka war qaabkaas ayaa loo baahan yahay inaad bulshada ula dhaqanno bal ka war hadii uu ku xanaaqi lahaa ka war adigoo wada ilaahay ka cabso raax sunnada rasuulka adigoo dheysid haddii aad xanaaqda ka war lagaaga ma baahno waa inaad sabar aad yeelataa tawaaduca yeelataa marka waxaa lagaaga baahan yahay markii aad rabto inaad bulshada wax u sheegtid oo aad rabto walaalkaaga walaashaada qaldan haddii aad rabto inaad kheyr aad gaarsiisid waxaa lagaaga baahan si isluubaysan ayaa lagaaga baahan yahay qaab ayaa lagaaga baahan yahay marka waa inaad fahantid marka shaah ayuu ku shubay kuna soo bixiyey wuxuu yidhi ninkan marqaankiisa watay shaah uu keen yuusan kale marqaan go'ine shaah ayaa loo soo dhigay wiilkii qaylaya ma u malaynaysaa inuu meesha inooga haray may waa soo raacay jamaacada ayuu soo raacay marka waxay ku tusaysaa saameynta uu qofka uu ku yeelan karo qofka adigoo wanaag tusaya annagana waxaan leenahay hebel way waalan tahay heblaayo ma fadhiso adigu ma dhakhtar ayaa tahay yaa kuu sheegay waalideeda yaa kuu qiyaasay cabirka waalideeda marka meeshaas waxaa lagaa rabaa isluub dhaqan ayaa lagaa rabaa qofka marka adigu ha suurayn xaqii adhiin hebel waa sidaas waa nin waalan hadhiin wallaahi fiiri hadda fiiri hadda walaal meeshaan wuxuu soo qorayaa walaashaasi waa gabar waalan adigu waalideeda maxaa kugu diray adigu dhakhtarka daaweeye maa tahay maskaxda may shaqo kuma lihid inaa ayadu aad ku sifaysid waali haddii uusan ku cajabin commentiga ay soo qorayso commentiga ay soo qorayso haddii uusan ku cajabin muhiim ma aha inaad ka hadashid haddaba iska daa qofka wixiisa u ogolow qofka shaqsiyadiisa adigooda colaadinin oo aadan kala dagaalamin uda haddii aad rabto inaad walaashaada saameyn aad ku yeelato oo aad rabto inaad wacdiso wax u sheegto private ayay leedahay private ayay leedahay private-ka kala hadal laakiin waxaa loo baahan yahay qaab isluubaysan inaan dadka kula dhaqanno walaalayaalow ixtiraam iyo sharaf ayaa loo baahan yahay haddii aad rabto inaad nasadaadu ay noqoto mid miisaaman rabto inay dadka ku ixtiraamaan ogolow walaalkaaga ixtiraam kan kaa fikra duwan kan kaa soo horjeeda
هدي أب لكن أديكو أتسكو عرفت إنها سحسن تهاي هذا واحد أجا تقفكو أجود قنصة إنها تهاي فكر كأجا دويا فكر كأجود سليم سن هدي أد أديكو سكو أجا تو واحد تهاي قفك أجود عقلي جحون ما هي اللي ضدك أيام ربع إني كنت صاليان أديكا يقول إيه لهان واحد أشيء جس وواحد صحة مركو حلو بهاي إنا نفهم معناه نلاش أي تهاي إن إصدب أردنا معهم حرفان تعاد إسكت ليك جوج القبصة ده تذكر داية حتى يقفكوا حنتا يا دي وأنا سنتا أودا هذا وحم أشك تهالمعلم هذاك وحم كومنتي دي سوبر هذاك عاينة هل سؤال أيدين ويدينيا هل سؤال أيدين ويدينيا قبر ده عاد عاينة شو ويلك عاد عاينة شو هل مرلوخ ما وقش وح أو وأنا سنتا أشك ماي أوكي مركات عيسد ما حد إسبدل رتا أنا سميسد إشك ما عرفت عمرك إنه إسبدل سميسي إسبدل كأتقفك أتقول على ديني اسمه حواي إيشك أذو محاك هيا قال قف كان واتقدم قني سوماهن ويكون نبي سوماهن ها وحوس مينا ها لوخ مو وقش ورمتري إلهي كبخ وحاس مينس وح قل دم ومتري مي ووالن تهي بيدا كوك عسن دبلا يا كوك فرنا إلا له وريا كوشة قد بيش إنه كوك فرنا تهي بيدا كوك عسن تأنا والن يا كوشة أنت واحد يقول مثال يسوي واحد مسكح هذا هذا واحد كلها دو بره عددك أبكو فيري نيسو نفط هذا إسكو فيري إس أجو واحد تهي هذا واحد كله يه واحد تهي ولا الكي ولا شيء هدي أضربت إن أتقف أتقيم نيسو أجو مركو هري إن النفط هذا قيمين أتقو سميسيد واحد أجو هري لسؤالي والنفط هذا هدي أضربت إن السامين أتقو يلت بالشدة هدي أضربت إن أسبدل أسم نيسو هدي أضربت إن أقف أدوانيسو أنت بوحك كذا بنان وحي تهي إن تقفك سجارة دول هذا الشيء أديكو احترام يو فكر كقفك تذكو ويكال دونان كران تذكو ويكال أرد دونان كران هدي أدو هدي أد أديكو رت إن إسبدل أسميسة أخلاق أيا لجا جباهية إذب أيا لجا جباهية أسلوب أيا لجا جباهية محايا الوح أسمينيس ووانا واي قف أدواني نيسا وحشي جيسا محلجا جباهية إذب أيا لجا جباهية تربية أيها لقاك باهية تربية ذا سيكتو سهل قادني سا نبي محمد عليه الصلاة والسلام قاب كوح وقود بنجري مركا ولا ليالو أن فهن أنه لو شمعنا هذا تاي أنه قوى الشيغان إن الدين لأنه لا إله إلا الله محمد رسول الله دادكم أنا إني نقعود بالليستان دادكم أنا إني نقعود بالليستان مركا لا إله إلا الله محمد رسول الله أديسد وحال لقاك باهن يهي إن صفاها سيصحة أو رميسو وإن دين تدا صفة عن أدورها الشيكتا قبصتها كتاب كاكا هدي أد أرت ولا لكاكا قلدن ولا شهادة قلدن هدي أد أرت وحا كاكا بنان هل بوسا كاكا بنان بوسا كاكا بنان وحي تهي إن أد وحقا سيسو وح أشيكتو وآتر هذا إلهي كبخ انتاس أيا كاكا بنان هدي أد انتاسي أد أبوني الدعي لا إله إلا سبحانه ولا شيء واجع له ولا لك واجع له سبحانه جعل أموج وناك أموج خدرين أموج تاس أي واحد نقول سأس بدل لكن هدي أتفضيت على الله إماده وأترى هبل وعليه هبلاي وصدا هذا ترى هدي مو حد محيط أمرك وح أرادني يا كير ولا لك وح كشك إلى رسولك صلى الله عليه وسلم حليه من ستر عورة ستر الله عورته أنا أقول لهم عيبان لين هاي قف برفكت مجره no bad is perfect وح برفكت الله بجر أدونك قف ولب عيبه ليه قف ولب ميله نسقان كي هاي أدو عيبها يا رب إنا لفك فاقو أدو عيبها يا رب إنا شاك شاكو أنا أقول ما أن هذا كان ميد هذا كان ما أن هذا الأنسو من جوري ما أن هذا الأوج أو نين أو سياسي أما نين فلاسفة أما حيابه أن رشة قصة يكاه الله يو والنبي محمد عليه الصلاة والسلام قفك كده من ستر عورة ستر الله عورته ياكو أمر يترك عبوه الشيخ شكتت ياكو فصحي كو أقل هذا إن أسفيس قفك له أو أترى هذا قفك موسدا قفك موسدا قف حنواي أديكو قف أديكو قف في عن ماتها هدي أتقف في عن تهاي وإن عيبتي سقريسا عيبتي وإن عيبتي سأتقريسا عيبتي سنو حدكو قرينيسا وحيتها
وإن العيب تيس قرصا عيب تيس ما حد كو قرني سا وح كلام معهن وحويها أودا وعقلوا شب أفكا جحرام وشك سيد إله سبحانه وتعالى يري مركا ماشى صورن ماشى صورن وحكا جسوا بحيسا ماشى صور حكا جسوا بحيسا وحيتاي سفاه ونعكسن أوقف كل ربع إن أنقاذ مركو لا الكي ولا كي ولا شيء إلهي كبخ هدي أدرت إن إسبدل آسا ما يسو إسبدل كوا حكوا إيمانا يا وحيت هاي إن أدوق هناك آد موجس إن احترام آد موجس هدي أد أركت ولا شيء هذا قلدن ولا كاي قلدن كجر حمان أموج احترام والله احترام أموج شرف أموج عادي أو جور هذا جور عاية مركات أموج سو هناك وكا أركو فكر سليم عقل سليم مركو كا أركو قفك والله أسجع يا قن عاية محقوق قنعية وناقة كام نغضة محايل أنك وناقة أي عربنا إنا الشيقنا محايل هو وناقة إنو أذيقة كام نغضة واي وإنو أذيقة وناقة كام نغضة واي وناقة سيدو كام نغضة كرا وإنا أذيقة تستا إنا تحقف وناقة إنو كام نغضة سنية رسولك إنو ألعك عبسك وجرة تدك أن عبسنا إنو ودتك إنا وقبنا هنا وولا الله إنا وويلش إنا وحا إنو قبنان وحشيقد أيا إنو قبنان إنا وح عن أشيقنو مركا وحايد الله هاي حل دنبا أيا إيت هاي إنتا سو حايقا هاي إنا أو أيدين دهو ولا لهي عن إسئلالينو فريدك أن جوجينو إنتا عن كسعونو تدك أن ربنا إنا وح أشيقنو سوو ناكسن قاب كان قاب كدوان أيا وح أشيقنا عن أشيقنو إنتا دياركو إني ولا لهو دوانا كارسيان قاب بضنو إله سبحانه وتعالى جدي أيا جرو خاوك سأيوح وقو شيئي كتنا هدبا وحايدين لأي هاي إذي كما تهجن برامشدين تب أيان سكوكو سوال الله من دونا تضبات كتن بو هدي أدكو أركتان قلدات برامش كيغا وحايقات هاي أقون در رأيي كتا هاي يدو لقاتك أين وحي آن قلدي شدان حقي سي آدين وحي آن سهاي إلهي سبحانه وتعالى أيان وقوم هاد علنيا أين مدكرا وحاد إغرها لأهاتان ساعاتي آن كجري برامشك إيو إنت آن موضوع آن كبحي أنت موضوع عن كبحي وح يجو قصبة وح هاد هذا لقار ولا الله إيسو قرآن أنت عصو أه إن قف بن آدم عن أوك الآن إن وول كيجا لجو ظلمي ظلمي أيان وأركا وما أركا وح عادية معايا لي هدو قف كحتى الشخصية دي سلوك حد كتبه وأنا وأنا رالي أن كان نقضه تاسو حقيقة هاي إن دمير حمدي ده إن أن موجي مركب وما بهنو إن قف بن آدم عن تصو دمير حمدي ده een marka walaalahay aan is ixtiraamno wanaag iyo aan isku muujino walaalaha inta naga baadiyeesan ilaahay subxaanahu wa ta'aala soo hanuuniyo man yahdiillahu fahuwa almuhtad wa hasu hanuunin kara wa allah subxaanahu wa ta'aala ilaahay ino soo hanuuniyo walaalahin wa jacalnahay gabdheen wa wiilasheena inta waan u baahanahay inta naga dhunsan ilaahay subxaanahu wa ta'aala soo hanuuniyo een marka aan u duceyno qaybta inoogu banaan waxay tahay waa qaybtaasi marka aan u duceyno تلابا عن أقادنا لنك وناكسن إيانا أقادين كليا لنك نغتيفكا مسكح لها لكسار إنا حماسة ذاتك أدوغو فكرتو إيه المركة أن إسعسو سنو أن إسعسو سنو عبسي ذا إلهي وكن ووحن وفضد إنا نرشينا أكو فاهمي كتنو المركة وحاد إغارة لأهاتان ساعدي عن برنامجك أن كجري إن سيدو كلا إن إلهي سبحانه وتعالى وحن ويديسان رمانتين إلهي إنو نوضن بدافو إن هدي أو قلدات أو إنا قد عينه waxaan leenahay ilaah subhanahu wa ta'ala inaga cafiyo hadii aad ku aragtaan khaladaad ee dhanka muqaalka barnaamijka ku saabsan een waxaad u qaadataan kaliya inay tahay aqoon darro ha u qaadanina inaan si gaf ah ula kac ah aan ugu haya aan uga hadlay ama aan u soo qaatay een sidoo kale walaalaha waxaan karaa la gelinayaa ayagana een ka bixitaanki aan ka baxay mowduuca barnaamijka een intaba waxa idin leeyahay iga raali ahaada ee todobaadka dambe ayaa ino balan ah iyo barnaamijkii fahamka nolosha oo todobaadkii laba jeer soo gala ee sidoo kale waxaan isxusuusinaynaa waxay tahay maadaama barnaamijku yahay fahamka nolosha mar walba inaan dadka aan kula dhaqanno bulshada inteeda kale si wanaagsan qaab wanaagsan inaan kula dhaqanno si ay dadku inoo arkaan inaan nahay dad wanaagsan dad haysta diin ay ku faraxsan yihiin xanaaqan iyo wajuxumadan aan joojino aan u bedelno waji farxadeed aan u bedelno kalgacayl rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri إن جنة مجلسان إلا تجعلاتها جعلك لجوشي جاي محاوي وإن ضلاشة جعلاتها ولا القاعة جعلاتها جنة مجلسان ويرسولك صلى الله عليه وسلم
ما أنا هذا الآن سو مانجوري ما أنا بروفيسور أدهم سنت هذا لو سو مانجوري ما أنا هذا الآن جوجل أن كسب بحية رسولك صلى الله عليه وسلم أيه إنه هو إيمان يا ودما أنت دتك قفك أن كرجع قبل إنه نوشة في عقاد ونبي محمد عليه الصلاة والسلام أيه وحليه هاي اسمه جعلان إنسان جنة ما قال إنسان إلا تجعلتان هذا هو ما يدين شهقة واحد سكوت جعلان إنسان رسولك صلى الله عليه وسلم أصحابه حيرين بلا إنه شك افشوا السلام بينكم مركز سلامته والله لين إن أنا دحق عنه وأنا عنه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن أنا أسكو فرح إنه سوق وصلنا أو أن وناك إسفرنا قبل ده نحن إن أنا سوي جيدنا ويل كنا جحن إن أنا سوي جيدنا ما حربنا إسبدل أيامنا سامين أيامنا إن أنا سامينا إن أنا سوي جيدنا تذكر أنا وأنا قلنا مجند كترجمة النبي محمد عليه الصلاة والسلام كورن كورن نبي محمد عليه الصلاة والسلام محو كجرة بقولك عدماء أمدتك مسؤولين تصومر أدونك نمبر 1 أيو كجرة أو كقوليست أدونك وحا قري نين أودا شيء رجل جرمل أودا شيء بوك وقري وحكوص وقري نبي محمد عليه الصلاة والسلام وحصيده كلا أمن سيهاي دينت كريشتنك أيو أمن سيهاي وحونا كتابك نمبر 1 أغادك مسؤولك أما مدحي وغهري أدونك كقوليست إنو يهاي dadkii soomaaliye ee guuleystay nolosha inuu nabi maxamed oo lambar 1 uu ka yahay nabi maxamed uu ku guuleystay adduunkan wuxuu ku guuleystay waxay tahay sabar badan tawaduc inaan isku naxariisano maanta ma jirtaa adduunka shanta qaaradood meel aan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah aan looga dhawaaqin intaas wuxuu nabi maxamed alayhi salatu wasalam oo caalamka ku gaarsiiyay waxay tahay tawaduc in la gal dareemo in aan dad isku soo dhaw aanahay خوفك فكر كيس عفيرين كل يأذو مسجك عوض جدبي سامين أي كوي أنا ناس خوفك أذو مسجك جدبي قاب كفرين تأذو جدبي ناس جدبي نبي محمد حديث كأذك عوض جدبي له بلغوا عني نبي عم صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية بلغوا عني ولو آية جرسي رسولك صلى الله عليه وسلم حاد كم قشة ذاتك كلام garsi haq taasal ugu leeyahay waa sidaas ma han qofka fikirkiisa inaad ku naxbanaato qab dhaqankiisa inaad ku naxbanaato qab dhaqankiisa waxa la rabaa in aad ku soo jiidato inaad qofka aad ku soo jiidato marka dhaqamada aan wanaajino si aan u soo jiidano bulshada inteeda kale ee intaas waxay igeed muqaal iga dardaaranayo aha ee idin kama tagin tabaaka dubaaya ino balan ah afisi masamaha walaalaha sida qaladan ii fahmay aan igama ahayn ujeedkaygu in aad sidaas aad ii faantaan balse waxa message-ka fariinta aan waday inaan gudbiyo un ayaa iga ahayd qofna message-kaygu kuma ahan kuma taageerayo qolo afkaartooda kuma taageerayo siyaasad qof kale balse waxaan tadbiiqinaynaa waxay tahay sunnaha rasuulka sallallahu alayhi wa sallam maxay leeyahay rasuulka sallallahu alayhi wa sallam wuxuu inoogu tagay dhaxal ayuu inoogu tagay dhaxalkaas ayaan la rabaa in aan faafino oo bulshada aan dhaxgeyno hadaba qaabka ayaan ku geeyneyna wajib macbuusnim ma ku dhaxgeeyneyna qalbi adeeg ma ku dhaxgeeyneyna wax kale ma ku dhaxgeeyneyna waxaan ku dhaxgeeyneyna waxay tahay furfurnaan in wajigeenu yahay waji furan inaanu nahay dad qalbiye wanaagsan inaan isjeclaano walaalkeena jeclaano walaasheena jeclaano aanan ku nicin qof fikirkiisa inaan ku nicin aan dhahno fikirkaaga waa kuu kaliga anigu kuguma raacsani xaq waay qaada ma ku dhihi wax walbo laakiin qofka fikirkiisa u daa dhe fikirkan adiga ayuu kugu gaari yahay laakiin adigu sidaad adigu aaminsan tahay adiga ayaa aaminsan laakiin anigu si ka baxsan ayaan aaminsanahay hadda ka war hal su'aal ayaan ku weydiinayaa walaalkay su'aal aan ku weydiinayaa nin aaminsan diinta kristanka ayaa ku yimaaday wuxuu ku yidhi waxaan aaminsanahay in uu nabi ciise yahay wiilka ilaahay adiguna maxaad leedahay mala dagaalaysaa mala colaytamaysaa may ملعلن تميسيد ملعلن تميسيد أوف ما دهيسيد ما أدوك لما قليسيد دقال أو أن دقال لما قليسيد لكن محاد أشي قيسا قل هو الله أحد أيقو فلن بس إن هاد آيات القرآن كأد أسو قادد وصن نظيف له هاد قلب يقس أغو شبطه وآتر هذا قل هو الله أحد إلهي وكل لم يلد ولم يولد وقو فلن تعلاس إنها تعليتي والله مسج وين أوضع وحنبار سنتا فرين وين أيا وضع
marka fariintaasi say ku gudbin karnaa waa in aan wanaajinaa dhaqankeenna. marka intaas waxay iga ahayd fariin guud oo aan ugu talagalay walaalahay ila socda muuqaalkan. dib ayaan insha allah barnaamijyada kale aan uga bilaabi doonaa haduu allah subxaanahu watacaala yiraahdo, aan iscafinno qulubta, aan isku furno walaalahayn kale, aan soo jiidanno. intaba waan samayn karnaa, intaba saameyn waan ku yeelan karnaa, qalbiyadooda waan dhexdegi karnaa, jacaylka nebiga waan ku abuuri karnaa, cabsida ilaahay waan ku abuuri karnaa. sida aad u naftaada wanaagga aad ula jeceshahay walaalkaa ula jeclahow, haddaba ma rabtaa gabadha aad ku sifeynayso xumaatada inaan walaashaadii aan ku sifeeyo, xaaskaaga lagu sifeeyo, gabadha aad dhashay lagu sifeeyo? intaba uma ogolaanaysid. ka waran xumaantada aad ku sifeynayso wiilka walaalkaaga, haddii aan ku sifeeyo ka waran aabbahaaga, haddii lagu sifeeyo ka waran ee qof adigu oo jirkaaga ah, inta waad ka gubanaysaa oo waad ka xanaaqaysaa. haddaba ha u ogolaanin naftaada waxaysan u cuntamaynin qofka kale ee walaalkaaga. dhammaanteena iscafinno insha allah. todobaadka dambe ayaa inoo ballan ah, qalbiyada aan isku furno. ilaahay subxaanahu watacaala ha inasoo wada hanuuniyo dhammaanteena. ilaahay inta baadiyeysan, ilaahay subxaanahu watacaala soo hanuuniyo walaalaha inta qalbiyadooda cabsida ilaahay ka xiran tahay. ilaahay cabsida ilaahay ha u furo. marka insha allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. habeenkiin ha idin wacnaado, nolosha ku dhammaysta raaxa iyo farxad. adduunka waxaad joogtaan waa maalmo iska kooban, haddayba saacado inoogu noqonin, hadday mirar iyo sikin intaba inoogu noqonin, ilaahay nafta haynoo ogolaado. todobaadka dambe hadduu yiraahdo waa is arki doonaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.